هاي سامعلي محمد صو صعد هاي صو صعد صو صعد ومسكينتي حاوكين اهيت ومسكينتي علي وفنانة ديني صوماليات ولو انا عن فيسبوك جعلان ايو لايف واكتهيني وحيسو قليو اسكدريم كرتيني صو ضبح صو ضبح هاي هي بسم الله الرحمن الرحيم ورتعاو اوكيال كان دين قشنا عرنتا عرن حساسي ابوايه أرن حساسي أواية صومال محمد صوب ضبح كرتا إذن كأقول يقانيه محكمة دي ما أنت أو فنانين تي أمضى وطن إذن كوالمكت وحا أو ما أنت لو وح شيغو أو كرتا قول يقانو أو أمضي كالبحين آيو وابطتك ميديا هواي كار أهم فيسبوك waxaan qatay goolahi maxkamada cadaaladda umada kala saaray waxaan rabaa caawa inaan wax yar idin kaga sheego halkan aniga horta okiyaalkeygi wili ma gashanin dadkan waa soo galayaan waa u jeedaa maasha allah walo facebook aanan aqoon lifekiisa mar walba okiyaalkan ii gashana laakiin ahay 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 soo socdo kiniya maqashin soo wada baxa soo socdo soo socdo waxaa waxaa wakiinay taagan tahay soo socdo waa aniga soo socdo meeshaana rabaa inaan warka keenay war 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 aa idin wadaa war warna waa jeceshi maanilahay soo socdo sheer garaaya sheer garaaya warkan hala sheer garaayo ii sheer garaaya ii sheer garaaya soo socda soo bixsama wara idin haayaa wara idin haayaa waxaan rabaa inaan insha allah meeshaan wax yar aan ka dhaho oo aan maanta aan kaga hadlaayo fankeena inkastoo dad iga waaweyn fanaaniin iga waaweyn jiraan kuwo ila mid ay jiraan oo levelkayga kuwo iga yaryar ay jiraan laakiin waxaan rabaa arrinkan maadaama laga hadli waayey laga wada aamusay ee qof walba ay ka gaabsatay inaan ka hadlaan rabaa fanaanka xaquuqdiisa iyo fanka xaquuqdiisa iyo wax alle iyo wax oo ku saabsan maanta fanka soomaaliyeed inta aniga markaas maskaxdayda ama aragti ahaan aan aniga aan ka qabo inaan ka hadlaan rabaa soo bixsama idin jeedaa maasha allah waxaa dhintii ma hela laakiin okiyaalka idin gashna marka bixisamo wale dhaaxaaha soo socda lays dhahay meeqaasoo tihiin waa yartihiin weli waa yartihiin sheer garaaya hala soo bixisamo meesha mawduuca marka la bilaabay waa inaa horta dad kastoo tuuran inaa naqatiin yaa siinka soo socda sheer garay aniga facebookgayga life laguma yaqaano maskiintaaneti lifena ma taqaano marka soo buuxisama isgaagaarsiisa ii arkaan caawa xaawakiinaa qadka ku jirtaa dhahan maxaa kaaga galaaday howshaada qabso wado waa idin salaamaya dhammaantiin waxaan ku iri asalaamu calaykum waraxmatu dhammaan waa idin salaamayaa waxaa u gashta okiyaalka waxawaay inaan nii arko waxaa sheegaysiin inaan arkaan rabaa mugtaade oo akhriyo ya hey alxamdulilah rabbilcaalamiin dhammaan waa fiicannahay mahadsantiin salaantiin oo idinka qaada dhammaantiin dee wax aniga iguma taqaaniin xasrad iguma taqaaniin wax wanaage mwa wax wanaag unbaanay wadaa haduu alla idmo idinkana waxawaaye maxkamadiyaa tihiin maxkamadi ayaa tihiin maadaama fanaaniin ahaan anaga aan maalin walba isqabsano maalin walbana aan sanadkiiba laba jeer inaan isqabsano maybe laga yaabay ama saddex mar ee fanaaniintu waxawaaye inaan insha allah tacaala ayagana xaquuqdoodii ay dareemaan wixii oo shacabka ay xaquuq u leeyihiinna ay ka helaan ayagana laf ahaantooda ay isku ixtiraamaan sida qof walba fankiisa uu kan kale ku ixtiraamo uu ku darajeeyo aan laysku xadgudbin wax wanaag unbaan ka hadli rabaa hadduu alla idmo waa taqaaniin
aniga aanan xumaan iyo markaas qof jeclaysaba intaba aanan usoo galaynin hadduu alla idmo. Ya waa nii jeedaa, maasha allah maasha allah. Kolay waa buuxidaan hadduu alla idmo. Heesa inoo dambeysa hees iyo ka badanba caawa waa helaysa insha allah. Laakiin horta mawduuca aan wadana aan ka hadalno hadduu alla idmo noo sharib gareeyo. Waa idin salaamo dhammaan, sida ii jeceshiin ayaa idin jeclaa faaniskayga dhammaan iyo asxaabtayda iyo dhammaan friendiska bejkayga iigu jira asxaabtayda ah, waa idin salaamayaa. Fanka mar walba in lagu dhex jiro oo laga dhex muuqdo muhiim ma ahan, waa mar inaad bareeg ka qaataa. Waxaa imaan kara howlo gaar ah oo markaas adiga ku mashquulin karo, busy aad ku noqon kartid. Marka maalmahan howlaha gaarka ah isaga maqnaay. Waxaan idiin sheegi rabaa caawa insha allah hadduu alla idmo sheer gareeya sheer gareeya. Waa idiin jeedaa. Barnaamijka aan ka hadli rabana waa barnaamij ku saabsan fanka soomaaliyeed, kii hore, kii dhexe iyo kii dambaba. Gaar ahaan waxaan ka hadli rabaa xaquuqda qofka fanka uu ku leeyahay iyo waxa uu ka leeyahay. Labadaas ayaan ka hadli rabaa fanka. Inkastoo la iiga khibrad badan yahay, la iiga khibrad weyn yahay, oo fanaaniin waaweyn jiraan oo qaar fikradaha la kala duwan yahay, laakiin aniga waxaan ka hadli rabaa maanta mawduuceyga. Maxaan isku haysanaa annaga haddaan fanaaniin nahay? Maxaan isku haysanaa weliba fanaaniinta jiilka hadda maanta joogo, kuwii waaweynaa sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam ayay ku wada joogeen, anaga kuwa maanta maxaan isku haysanaa? Walaalayaal, waay ay isku haystaan fanaaniinta maanta? Maxaa ka halaysan? Maxayse maalin walba meediyaha roblen iyo buuq iyo wax aan markaas munaasabkooda ahayn ay ugu soo galaan? Soo rool style maaha fanaaniinta. Soo dadkii lagu dayanayo oo meediyaha shacabka markay usoo istaagaan wax wanaag inay kaga hadlaan ama u sheegaan loo baahnay ma ahan soomaali fanaaniinta soomaaliyeed. Waa sax in fanaanka uu noqdo markuu meediyaha soo galaayo kii wax fiican u sheegi lahaa dadkiisa. Waa indhaha shacabka, waa dhagaha shacabka. Waxay u sheegaan ayay qaataan. Marka waxaan rabaa ma ahan wax xumaan ah in laga hadlo qofka fanaanka ah xaquuqdiisa. Maxaa lagu qabsan karaa? Maxaase laga leeyahay? Maxaase lagu leeyahay? Muxuuse asaga ku leeyahay oo fanka uu ku leeyahay? Fanka wuxuu ku leeyahay ayaan ka hadli rabnaa, wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu ka leeyahay. Oo markaas fanka inuu yahay badweyn, inuu yahay badweyn, inuu yahay aan la kala lahayn. Fanka waa fan aniga maanta xawakiin ah. Ha isoo wicina, please, ha isoo wicina. Waxaan ku jiraa live, waa ujeedaan? Live ayaan ku jiraa. Ha isoo yalla isoo wicin. Sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya. Waa idin jeedaa dhammaan, waa ku wada jirtaan. Lucky uma hiilinaye, waa ku jeedaa qofka dhahayo. Lucky ma u hiilinaysaa? Lucky waa gabar fanaanad Soomaaliyeed. Saaxiibtinimadeena xagga haddii laga istaago, waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah.
gabadha kaleentood ee Fatumina iyadana waa gabar fanaanad ah oo Soomaaliyeed, umana kayla helinayo. Mowduucana ma ahan inaan kaga hadlayo labadaas gabdhood, inaan kaga hadlayo ma ahan, sidiisoo fanka ayaan ka hadli rabaa. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay fanka, anigaba fanaanadan ahay, waxaan xaquuq ku leeyahay. Haddii la iqabsadana, wixii markaas aniga xaquuq aan ka leeyahay oo qofkaas iyada igu qabsata waxay xaquuq ku leedahay, ayaa la rabaa inaad idinka kala goysaan oo aad maxkamad u noqotaan. Oo maanta aan wax mowduucaas aan ka hadlay inaad idinka garsoor ku noqotiinaa rabaa. Macnaha waxa igu soo noqotay oo igu qasbay inaan soo galo, maxaa isku haysatiin waaye? Maxaa la isku haystaa? Maxaa la isku qabsanayaa? Maxaa fanka la isugu qabsanayaa? Maxaa heesaha la isugu qabsanayaa? Taas ayaan ka hadlayaa ani. Fanku waa badweyn, nin walba meeshuu rabo ka darsan karo. Waa la isku qabsanaa maalin walbo, fadeexad aad meelaha iskugu imaanaysiin, fadeexad aan meelaha munaasabka ahayn aad ula imaanaysiin. Haddii aad wax isku qabtid adiga, aad qof kaleentood wax u qabtid, waa inaad si wanaaga labadiina a u wada hadashaan. Sida fanaaniinta isma qaban karaan, horta lama dhihi karo, runtii waa. Oo fanaaniinta guud ahaan ayaan ka hadlayaa, kuwa markaas ishaystaa waay sharafta maxaa u diida inay si gooni ah inay u wada hadlaan, oo markaas labadooda ay dhammaystaan wixii ay markaas isku haystaan. Maxaa keenay in meediyaha bulshada ay soo gaarto, ay imaado in meel facshir oo publica inaad isugu imaadiin, aad hadal markaas munaasib ahayn aa qof walba qofka kaleentood uga soo jawaabo ama oga oo ka soo dhaho, maxaa idinku qasbay? Aawo sharaftiini, aawo hanaanki iyo hogaanki aa u haysiin ummadda Soomaaliyeed, ku dayashadiini ma saan baa inaad lababa maalin isqabsato? Naw, taas ayaan ka hadlayaa. Mawduuceygana waa taas. Marka ugu horeysa aan ka hadlee, horta inaad noo sheer gareysaan ayaan jeclahay. Hadkor maanta dhan waa idinkugu celcelinaya si dadka ay u wada gaaraan mawduuca inta aanan bilaabin. Arrinkan kuma jirto, laakiin dadka kusoo celcelinaya waa saaxiibtay, waa ogahay, laakiin kuma jirto arrintan because uma helinayo. Laakiin waxyaabaha dhacaya ayaan ka hadlayaa. Cidna uma helinayo. Labada fanaan aad ka hadlaysaan iminka waa laba fanaan, laba gabdhood oo walaalahay oo fanka ku jiro. Waxa aan ka hadlayaana waa waxyaabaha oo maanta dhacayo ay ka kow tahay arrintaas oo kaleentood, ay labadaas xataa ay ka mid yihiin. Iyaga keliya ma ahan, fanaaniinta waa badan yihiin ishaysta mar walba oo isku soo gala lifeka. Marka guud ahaan ayaanba ka hadlayaa maanta, wayna ka mid yihiin, taasna way ka mid tahay. Hadda ka horna waxaan ahay gabadhii koowaad ee markii arrintan oo kale ay timidna sida tooska ah meediyaha oga hadashay, ayagoo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay buuxaan ay joogaan markaas aynan ka soo hadlin. Ma fahantay? Ma isiinaya damiirkayga inaan fiirsado dad fanaaniin markaas ah oo ama wiilal ah ama gabdho ah inay meediyaha isu soo galaan. Ha isoo wicina, asxaan ii sameeya, yaan la isoo wicin ilaa mawduuceyga aan ka hadlo. Qofkii doonaya inay ila hadasho waa marka aan ka baxo lifeka, markaas kadib waa ila hadli kartaa. Inta ka horeysa laakiin ha isoo wicin. Waa idin salaamayaa dadka mawduuca gadaal ka soo galay oo markaas aanan markii hore intood aanan soo gelin. Waxaan kaga hadli rabaa mawduucan, waxaan kaga hadli rabaa fanka Soomaaliyeed ayaan kaga hadli rabaa, sababtoo ah waxaa igu kalifay inaan ka hadlo fanaaniinteyda oo maalin walba isku haysta hees koobi oo fanaaniinteyda isku haysta mar walba, ayaan aawadiisa soo galay. Horta waxaan idin sheegaa mawduuca ugu waan gudagalaynaa insha allah. Hadda ayaan bilaabaynaa
sida aad la wada socotaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, inta saaxiib kuu ah fanaaniinta ama fanka saaxiibka la ah, dadka dhan kuma wada jiraan, dad gaar ah waxaa jira xataa oo markaas fanaaniinta khibrad badan u leh oo la joogi jiray waqtiyada heesaha ay soo saari jireen, waqtiyada ay heesaha sameeyaan, inta badan oo markaas la socda iyo dad heesaha jecel oo iyagana aan fanaaniinta aan markaas ku xirneyn, laakiin aad fanaan fanka ula socda Soomaalida ama fanka guud ahaanba la socdo oo aad u jecel. Majority waxaa badan dadka fanka aad ula socda Soomaalida, aad ayay suugaanta u dhegaysataa, aad ayay fanka ula socotaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan. Horta, number one waxa waaye, horta fanka Soomaaliyeed, inkastoo fanka aniga iga weyn yahay aanan maanta guud ahaanba aan soo wada qaadan karin, laakiin ra'yi ahaanteyda, inta aan ka fahamsanahay ama aan ka ogahay, ayaan rabaa inaan kaga hadlo meesha. For example, waxaa jiro fanaaniin waaweyn oo xataa caalamka oo maanta magac weyn ku leh, kuwa caalamka haddaan soo qaato, for example ayaan ka hadlayaa, sida Michael Jackson oo kale, Bob Marley oo kale, Winston Houston oo kale, Whitney Houston, maxaa la dhahaa gabadhii kale, Tina Jackson, fanaaniin waaweyn oo waxaa jirta oo adduunka maanta caanka ah oo wada taqaanaan, heesahoodana waa la koobigareeyaa oo waa la qaadaa. Ilaa maanta kuwa dhintay iyo kuwa nool wixii isugu jira waa la qaadaa, iyo wixii dhintay, laakiin heesahooda copyright ayay lahaayeen. Copyrightkooda waxaa xaquuq u leh oo la siiyaa oo lagu tixgeliyaa, maadaama dib loo soo qaadayo dadkoodii ayaa lagu ixtiraamaa oo markaas oo dib copyrightkooda loo siiyaa oo iska leh dhaxalkaas oo macnaha copyrightka xaquuqda, laakiin waa la qaadaaho cidna laga qofkaas kale looma diido inay dib u qaato oo lama dhaho maxaa u qaadaysaa heestaas oo kaleentood aniga familkayga lahay ama aniga walaalkay qaada ama anaa walaashay qaada, lama dhaho, waa la qaadaa. Laakiin xaquuqdiisa waxaa la siiyaa qofka oo markaas ehelkiisa ah. Anaga marka Soomaali ahaan, anaga ma lihin copyright, ma lihin fankeena kii hore iyo kan maanta jirawa copyright ma lihin. Dhibaatada horta fanka Soomaaliyeed haysato aan idinkaga hadlayaa, xuquuq ma haysto oo maanta lagu doodo oo qof kale dood haddii heestaas ay kaa soo qaado aad ku qabsan kartid, ma haysatid. Dadkeena Soomaaliyeed waa fara ku tirisa inta leh markaas xuquuqda fanka, sida maama Mari Mursal oo kale aytonka ugu jiraan heeso, iyo wiil la dhahayo asna fanaaniinta maanta jirta R Jaamac ayaa ayagana xaquuq leh. Inta kale Soomaalida wax xaquuq uu leeyahay fankooda ma jirto. Kasoo gudub fanaaniinta waaweyneed, iyaga laftooda ayaa waxay soo qaadi jireen heeso, markaas heeso dad iyaga ka waaweyn ay soo qaadeen, ay soo qaadi jireen iyaga laf ahaantood. Anaga naanta aanan aqoonno, idinka aad u taqaaniin ayaga inay soo qaadeen hadda fanaaniinteenii hore oo hadda heesta, for example aan idinkaaga soo qaado heesta maanta isku haystaan gabadheena Wardo Karama, maamo Faadimo Qaasin Hilooli gabadheeda, Allah naxariistee maamadeena fanka gabadheeda, iyadana waa dhal fanaan, waa ku ixtiraameynaa, full respect ayaan siineynaa walaasheen. Heesta ee hadda ay laki isku haysteen oo kale oo ahayd heesta mudankey waxay ka dhigtay inaygu meel gaarte, waxaa qaaday oo u naqaanaa Buunis Maxamed Mayo. Buunis waa fanaan fanaaniinta Soomaaliyeed kamid ah oo markaas jiray oo fanaaniinta maanta jiilka hadda soo kacaya inta badan ayna aqoonin, laakiin anagaa naqaana jiilkeena waxaan u naqaan heestaas inuu asiga leeyahay. Ma laha heestaas rasmigeeda, waxa iskale nin kaloo dhintaa iskale. Maantana waxa isku haysta laxankeedii iyo muusigeedii ayaa waxay isku haystaan Wardo Karama iyo Lucky Xaaji Waciis. Taas marka waxay ila muuqataa
fanaanka shalay soo qaada annaga generation ahaanba aan u naqaan inuusanba asiga xataa heesti lahayn oo heestaas laxankeeda iyo mirheedaba nin kale hore u lahaa oo dhinta allahu naxariistee oo dadkii waaweynaayo fanka waagaas joog noo sheegeen maanta aan leenahay se marka anaga waxaan u naqaanay cabdiqaadir mayow buunis ma nin kalaabay iska lahay heesta maantana waxay taagan tahay inay wardo iyo laki isku qabsadaan taas waa rong wey inay isku qabsadaan shir lasoo istaagaan heestaas ma ahan walaa laxanay isku qabsan karin walaa muusiga isku qabsan karin muusigii waa original ninkaas ayaa iska leh heesta laxankeedana original ninkaasaa iska leh marka sidee la isugu qabsan karaa hees koobii ka koobii ah ayaanba maanta waxaan la yaabanay fanka soomaaliya inaa liicay oo god mugdi gale maanta oo qarnigiisii aan annaga maanta qarni maanta wax laysqabsan ma waxaan joognaa waqtigaas iyaga ay joogeen xitee fursadaha aan maanta haysan waxay dhahaan fanaaniinta maanta jirta fanaaniinta hore fursad fiicanay haysteen laakiin anagaa kasii fursad fiican waay aa uga sii fursad fiicannahan kuu sheega waaga oo soo gelayay fanka fanaankaas hore waxaa laga yaabaa dariiqadaha ugu adag inuu kusoo galo fanka laakiin anaga maanta waxaan kasoo gelaynaa jaranjarada ugu horeyso ay tahay lacagtaada taas ma qalada beenaha mise waa sax maanta haddii aad haysato lacag kan laxanka kuu saaraayo kan heesaha ku siinaayo kan muusiga kuu garaacaayo taalantigaaga iyo adiga waxaad tahay dhan kuma fiirinaaye lacagtiisaa u daran wuuna kaa qaaday ma kugu soo saaraya heesta waana soo qaadaysaa ma maanta marka meeshaas aan joogno ayaa hees dad oo waqtigoodi dhibaato iyo waxaan ku iri jariimo kusoo maro dhibaato adag kusoo maro markay fankoodi soo bilaabaya inaan heesahoodi isku qaqabsano iyo xaquuq idin siiyo idinka waa maya taas waa qalad waxaa maanta xaquuq leh oo xaquuq inaa ugu dhoorno leh heesaha maanta la isku qabsanaayo ama faadmo qaasin ha ahaato ama magool ha ahaato ama fanaaniintii kaleentooda waaweyne ha ahaa xaquuqdooda ayaa lagu xadgudbay fankoodi ayaa dhulka lagu jiidayaa fankoodina waa waxa dhulka lala gelaayo ma ahan ee fan ay leedahay faadamiina ama fan ay leedahay laki xaaji ceysal wocees ama fan ay leedahay qof kaleo markaas hadda kuwa hadda muuqdan ka hadlaaya ama aniga iga soo qaad ama mid kaleentood haddaan isku qabsano waxaan dhulka la galnay fankii faadamo qaasin ama magool ama hibanuura ama khadradaad haddaan isku qabsano hees ee gabdhahaas waaweyn ee waqtiga iyo jindiga iyo taymka soo siiyey ma ahan ku weyne inaan isku qabsanay waa fan islaameed waxaan isku qabsanay ay waqti geliyeen ay weliba xaquuqdoodii aan la siinin ma fahanteen marka fanka soomaaliyeed meesha oo joogo ayaa idin tusaaya farosaami waxaa idin soo qaadaya heesaha maanta la qaado oo soomaaliyeed sida heesta saara dawow kalentood diinley cadalla sida cabdullahi baasto heesti oo soo qaaday soomaaliya nabad waxaa soo qaadaya nin cadaane maxaa lagu qabsan waaye hadduu xaquuq fan soomaaliyeed xaquuq leeyahay nin gaalaa tahay heesta barta soo dhig lacagteeda talyaaniyana taha maxaa loo dhiiba heesaha saara dawo ee ka qaad jirtay waddankeena markuu nabad ahaa maanta niman etoobiyaan iyo naaga etoobiyaana soo qaado maxaa loogu qabsan waaye heesaha xaquuqdooda maxaa loo dabageli waaye maxaa loogu qabsan waaye haddii uu xaquuq leeyahay fankeena soomaaliyeed alif ilaa yaag waaye hees waxa arrinta meesha taala waxa dawadeedana waxaan laga rabaa idinkaalni laga rabaa fanaaniinta soomaaliyeed waa ka gaabsadeen waa ka aamuseen shacabku waxay leeyihiin hebel iyo hebel war hebel iyo hebel heesahooda ma aha waxa laysku haystee waa hees qof ay waqti iyo taam iyo jindi soo gelisay maanta aniga waxaan dhihi karaa heestayda ayaan dhihi karaa music markaan ka hadlayo ama hees markaan ka hadlayo waxaan ka hadli karaa mid aniga aan leeyahay ayaan dhihi karaa anaa iska leh taas maxay tahay waa heesti dhof jecel dhof jacayl u darana allahayu markaan qaadayo heestaas anaa iskale miraheeda la ii keenay laxankeeda la ii saaray cali shaacira ii saaray miraheeda hibaaqa ii samaysay abwaanad hibaaq
ميوزيكنا عبد الحكيم فريرة اي تومي عدكنا وحا ايجا قبطي محمد كرامة ده هستاس انيجا مركز قار اهان اوله ميوزيك ايدان كو دودي كرا عدي ايجو قبصته لحن كيدان كو دودي كرا هدي هاس كلا ايجا كورسارته مرا اهان هدي ايجا قادر لفتو دي ايجا قبصه كرا بحقوق دودي انا مركز هستاس انا اللي ايجو برتايو انا مسرح مركز قوري سلسو استاقي وكو دودي كرا لكن مركب ما انت عن هاز كالنتود كو دودو والله رنتي وحمل وين او وين لوغا دعاي فنانين تيني واوينيت فيرست وان ان وحن انيغا اذن كربا مركب سوماليا فانكا حقوق ديسا مف ان ما انت فنانين تي كود انت اي كو امانت كقعب صدا فنك ان الاسوق قب صدا مسوا ان وذا جر انت لسكاش صدا او لحسوس تفنانين تي او نين والبا ماشي ورب انيك عسو قاعد ربق بريد دنبق ما لقيقو قب صدا انا هيسا وحنج على قدر الداهر وحنج على هيسا حبي حسن تويحو ما لقيقو قب صدا انا ايقنا هيسا هس ما لقيقو قب صدا انا أنا أهربا أو فانكي كجر إنا سوقا هذا فنانين تيدي باوينيت هيسا هودا مارك ما حقوق با إنا فنان كالانتو تيستيس أنيغا هادو قفو إلميهيسا إغو قبصد مي إغو قبصد كارجو وحقوق حق باكو لايغا إنا هيسا قادو ما أنت قادر داهر قبر إذا دي فان كجر تو فور اكسامبل أنيغا هيسا دا أن سوقا هذا وجعلا هاي بامي إذا شيئا يو هادي أي ما أنت aysan joogin ama ha joogtay aan heeso inaan la iga xigin aan aaminsanahay oon la iga xigin oon qaadi karo ayaan aaminsanahay fanaaniinta hadda joogta sidoo kale heesooda inaan la iga xigin oon qaadi karo ayaan aaminsanahay xaquuqna waxaa igu leh fanka inaan ku xuso markaan qaadayo waa inaan ku xuso fanaankii xaquuqdiisa maanta fankeena waa taas inaan dhaho waa xasuustii faadumo qaasin hiloolo waa xasuustii magool waa xasuustii heblaayo waa xasuustii fanaankaas aan heestiisa qaadayo waa inaan ku xusaf heestiisa oon dhaho hebel ayaa qaaday waan ku xasuusanay waa xasuustiisa haddaa intaas sameyn waayo waa aniga dulinimo aan fanka markaas la soo galay iyo ulakac markaas iyo aqlaaq daro markaas aniga aan markaas aan u bareero wa laakiin waa qaadi karaa heesta aan doono damanyaala ma ahan heesaha soomaalida ilaa etoobiyaana naga qaado hooye maanta ma anagiyo anagiyo xaquuq u leh oo xaq u leh inaa isku qabsanaa ma anagiyo afkeeni soomaaliyeed oo xaq u leh suugaanteena inaan soo xasuusino jiilka kale intoodna aan gaarsiino maanta naga dambeeyo ee saddexaad inaan gaarsiino ma maanta gaartay inaan anagii isku qabsano iska xasidno heesihii fanaaniintii waaweyneed ay soo qaadeen waa maya taas qalad waaye waa inaan jiilka soo socda aan gaarsiina heesahoodii si ayn xasuustoodi u lumin inaanan isku qabsanayn oon anaga aan sii wadno halkii ka sii wadno oo aan sii dadaalno oon sii jiidno fanki oo aan gaarsiino meesha anaga markaas aynala ay waqtiga oo nooga ekaado sida ayagoo kale meeshaas markay gaareen heerka ay kaga baxayeen markaan gaarno ama qof iska dhinta ha noqdo ama qof noolo ka taayar garowdaha ahaato ama qof iyadii ka hanuunto ka tagtay qofkii markaas ka hanuuno ka tagaaba fanaankiis waaba yiriba waan ka hanuuna qofkii laakiin fankiisi asigoo nool ama jiro kaga hara meeshii waa in lagu xasuustaaho markaas la sii wadaa oo jiilka soo socda iyo kuwa kaleba lasii gaarsiiya waa inay xaquuqda ay leeyihiin aan ugu abaalgudnaa inaan dadka sii ogeysiino fankoodii ay ku soo tabcayeen inay jiilalka soo socdana ay bartaan maahan keliya inay anaga heeseena keliya ay bartaan oo inay sii bartaan ayagana fanaaniin naga sii yareys naga waaweyn aan ku dayanay oo hooyooyinkeena iyo aabayaalkeena ahaa oo anaga aan ku soo dayan inay jireen inay ogaadaan ay bartaan marka walaalayaal xumaanna ma ahan inaan ka hadlo xaquuqda fanka ma ahan inaan dad u kala hiliyey
cawaannimona looma baahno. Waa inaad taarget ka dhigataa tan saxda ah oo runta ah, inaad taarget ka dhigatid. Qofna uma hiilinayo aniga laki dhinacayga ima gelayso qabriga hataan galo. Munkar iyo munkir anoo iweydiinaya su-aasha, faadumiinina dhinaca ima galayso, gabadheena wardana aniga waxaan ula hadlayaa waa inaan ku ixtiraamayo fanka iyadana, oo micnaha markaan kasoo qaaday for example aan kusoo qaaday inaan ku hadlaayo inay tahay horta iyada run ahaantii inay tahay dadkii dhaxalka fanka markaas oo loo baahanay maanta inay ayagii aan tusaale aan weydiisano iyo waxyaabihii markaas ayaga ilan lagu dhalay oo markaas xuquuqda iyo meesha aan fanka wax u yahay ilan maamadii fanka ayaa dhashay wardo, waa inaan ku ixtiraana. Waa waxay inay noo sheegto inaan markaas aan ogaano oo wixii sax iyo wixii qalad inaan qaadan iyadan ka rabnaa inay wax noo sheegto, waayo fanka wax badan inooga ogtaa waa lagu dhalay. Walaashi markaan kusoo qaadanay xumaanku uma soo qaadanin, macnaha heesta aan ka hadlaya marka gabdhaheen kaleentooda iyagana walaalahay ah markaan soo qaadanay xumaan uma soo qaadan. For example de waxa socdo waay, waxa socdo waay, waay ay u dhacayaan ayaan ka hadlaya. Waay sabab maxaa dhacay? Ma fankii ayaa idin deeqi waayey? Ma fankaana deeqi waayey haddaan nahay fanaaniinta? Ma waxa fanaaniin maanta jirto ee naga horreeyay heesooda haddaan nin walba doc ka soo qabsada ayaan dhammaystiri karnaa heesooda inaan soo wada qaadno? Waa maya runta haddii la sheego. Nin walba heesuhuu lahaa haddaan dhahno nin hebel heestiisa qod kasoo qaada fanaan hebel aan qaar kasoo qaada fanaan hebel ma dhammaystiri karno run ahaantii. Waana loo baahan yahay xasuus waaye oo inaad fanaaniintii soo xasuusisid kaa horreeyay dadka. Waa qasab inaad jiilka soo socda ay bartaan, waa qasab inay suugaanti ay dadka hore iyo abwaanadii iyo musishinadii inaan dadka dib loo soo xasuusiyo, waa qasab. Marka walaalayaal ee Soomaaliyeey, anaga xaquuq inama siisaan markii hore dadka, oo waxaan ka hadlayaa shacabka ah. Haddana waxaad kala jiidiin fanaaniin maanta jirto oo aan heesoodii aanan isku haysin, heesoodii iskuma haystaan, yaa u codayn lahayd hebel iyo hebelo qalad waa. Heesahaas laysku cudeynayo oo labadaas fanaan loo soo istaajiyey ayaga ma laha, ee dad baa kusoo tabcay oo waqti soo geliyey. Labadaas fanaan ayaana xusideeda iskale, ee labadan isheysata xusid kuma laha. Faristwan taasa idin sheegaya. Wadiiqada fanka idinka laf ahaantiina waxaad ka uga jirtaan dadka oo markaas hagaaga aan ku wadin. Inta wanaaga oo u fasirayso oo wanaageeda wato waan oga abaalgudaynaa, laakiin inta xumaanta ku wato waxaan xasuusinayaa aniga in fanka ay leeyihin heble iyo heblaayo oo laysku haysto inaysan xaquuq ahayn, labadoodba xaquuq ulahayn, ay yihiin xasuusin fanaanka kale inay dadka ay xasuusinayaan. Dhaxal waxaa ku leedahay heesta adiga aad soo qaaday, aad leedahay, aad tumatay, jundiga gelisay, taymka gelisay, lacagta kala baxday. Taas waxa xaquuq u leeyahay fankaas, taasaana ku amaani kartaa, challengena aa qof kale kula gelin kartaa. Wasalaamu calaykum. Waan kistoo daalay. Marka waad mahadsan tihiin fanaaniinta ee walaalahayga ah. Waxaan dhammaan u sheegayaa badweyn waa fanka Soomaaliyeed, mana la kala laha. Ha idin deeqa fanka, fanka Soomaaliyeed ha idin deeqa. Maalin walba isqabqabsi iyo facshir iyo fadeexo waa laga fiican yahay. Dadkii shacabku ku dayan lahaayeen indhahoodiiyaa tihiin. Ma ahan inaan maalin walba aflagaada aad la idinka dhaxlo, ma ahan in nailaga dhaxlo isjiijiid, ma ahan in nailaga dhaxlo wax aanan munaasibkiina ahayn oo magiciini xataa dhulka la galaayo. Naqda dad magacoodana ilaaliyo, bulshadoodana wax fiican u sheega. Waadna mahadsantihiin dhammaan. Waxaana ka codsanayaa hadalkayga gunaanudkiisa fanaaniinta ishaysata dhammaan ee Soomaaliyeed inaad caloosha isu furtaan, wanaagga wada fiirisaan, oo wada jirna waxaad ku qabsataan. Fanka marka ugu horeysaba ma ahan wax maanta ajir idinka soo galaayo.
marka isagoo ajir a idinka soo gelaynin inaad haddana mar labaad idinka isku qaqabsataan waa laga fiican yahay. Marka walaalahayga waa idin salaamaya, shacbiga soomaaliyeed waa idin jeclahay dhammaantiin, meel walba aad joogtaan farxad iigu noolaada, farxadna ku waara. Dhammaan 5 gees ee soomaalida, I love it, waan jeclahay. Waxaa idinkaaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.